وارن ادي هذا ما سنت افتحناني وكل بهاي ما انت همبلي عن لي هاي دمان مسؤولين تا معلمين تا تاجرياشة دلي دبت انت جو توب وحن لي هاي همبلي يقول عن تب دمان بعد سبورت جد كم يدري فين لي والله ان ارتنا برا فيلي ان حدين ملاهن كوب كان وفيلن يني لكن ما فيلن يني تاجرياشة نقول حدو بدن فرحت دان انت عن لي iyo dareenkan intaan leeg qiirada inayna gali doonto ma filaneenin anaga alxamdulillaah waa ku dadaalnay koobka maalinta aan kulanka koowaad waa bari aan ka badan shibis aan ku darnay aan niyeesanay inaan qaadeeno balse maanta hadafkeen iyo niyadeen wixiin alaal wixiin niyadeen ay jecleed waa helnay alxamdulillaah ilaahay qaab laabteen uu ku qaboojiyey si alaal sidoo qalbigeen uu jeclaa ilaahay waa ka helnay ilaahay ku mahadinaynaa ilaahay ku shukrinaynaa alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay mahadis kale والله إن وسنتك يقول رياضي أنك صوم موقضة ليس كمعلمين الحمد لله سنتك يقول ري ما دام أنت بدن حافظة تيم حافظة كل سنة وطاء ودقم الركين اللي قبضي قاين ودني اللي يرادو أنت بدن في نال إنجين جري سنة كان مع العباس خير الله سيو وحياة وقصوا دورته وحياة كمتاي إن أنا هاي معلم في نال oo aan ka saaciid kara nasiibkayga nasiibkiisana waa ku kaashanay waana helnay ilaahay noo suura galiyay dadaalkeena ku helnay ciyaartooyada madaxooda ku helnay taageerayaasha quruxda badan oo halkaan noo soo xaadir jiray waqti walba wala ajligooda ku helnay ugu dambeyn taageerayaasha baad u soo dhaawshay wallahi taageerayaasha codsigaan u bandhiganay waa noo aqbaleen haddeen naqan lahayn reer buule alfoy haddeen naqan lahayn reer codweyn haddeen naqan lahayn qaliil haddeen naqan lahayn aarg haddeen naqan lahayn faranso haddeen naqan lahayn v a b haddeen naqan lahayn alnasr haddeen naqan lahayn cabdilcafiid dhammaan waxaan idin leeyahay ka tegin reer kuweyt reer tobakaa madow dhammaan makasee reerkaawa goday abagede dhammaan intii aan ka tegay farxadi kalgacela ugu tagay waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo dhammaan waxaan ka matelayna ama ka turjumayna nawaaxiga galbeed oo dhan wadajir dharkeelay daynila kaxda geesbaali agagaarkas dhan anagaa u hooya anagaa u aabbaa waan u qaadnay koobkii ay rabeen waa ku guuleysanay alxamdulillah ilaahay maad iska leh mar koowaad mar labaad mar saddexaad hambalyaa idin leeyahay adina aad fitaxmanaani aad iyo aad umaadsan tahay.